fariinta shisha way jirtaa ka sokeen markay musumaasuq noqoto waxaas danaha la leeyahay musumaasuq gasho markaas waa wadanka dhaawaca gaara baarlamaankeena horaa waa rabnay mar walbana in wadan kale oo wadan farageliyo waxyaabaha adduunka ka dhaca waay waa iska dhici kartaa laakiin farageliintu waa inaysan saamayn kugu yeelan waa inaysan wadanka saamayn ku yeelan waa inaysan dadka soomaalida ama habranaa ahaataan xukuumada ahaato go-aanada u gaaraayo ee hogaanka wadanka ahaayo waa inaysan saamayn ku yeelan farageliintu waa ilaahay mahadiis runtii aadaa la walaacsanaa shacabka soomaaliyeed aad u walaacsanaa maxaa yeele farageliintu waa muuqatay muxuu ahaa qaabkii ku socotana waa muuqatay dadku waa welwel annaga lafta kaen xildhibaanada waa welwelnay maxaa yeelay wadan runtii dhib badan ka socota ayaan nahay meelo badan ayaan mataqaanaa ka nugulnahay in muxuu ahaa faragelin siyaasadda ay soo gasho waa dhibaato